بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. All media students. نمانا دي وادي سلامي. مقعي بمبارك تقادم معلم الله. كسر دي وادي حسنان تني تحناها. يعني كبرة تتاح الله يقانو. English grammar. أما الشرعية اللغة دي English دا. أردي وحنا رسو قادم المركة. تنس وان إيه تنس تو. وها present continuous tennis. And simple present tennis. مركة وحنا قادم تنا مانت عشر كنا حلا يقانو. Perception famous. One hyperception famous. Maga Kalaya Loyaka Nayo. Waha Kola Loyaka Sokre. Non continuous famous. Hanoga de Sokre. Non continuous famous. Non continuous famous. Way. Are they non continuous famous? Kuam hai. I'm a perception famous. Kuam hai. Waf elada. أن قابن ing مركي معنه دي أصل كهاي وطان تادمينيس فعلا دو انت بدن ing ما أقبل كرامة أو ing مرك لو يقالن كرام أو وحي قالن كرام مرك أي وحي معنى كري لي لكن هدين معنه دي أصل كهاي وطان إسلام كان أصل فيرهان أما فعلهان لو يستمع ليو فعلا دو ing ما قاطان سيدا ترادي تنس كستو فعل كيسا ما فهم كيسو ing وطي لغو ما يستمع لي كرو أيضا لو استعمالي تنس كلا لو بدريا أما قاب كلا لو بدريا يجو عادي سي فورمالي صح لا لمر هاي تصارهان فعلا أنا أنا ينشي قال أنا طم حاكم ده وحاكم ده مركا كون أوكي كون مركا هو فعلا أنا ينشي قال يجو أن صير كوبا يجو دوبنا إن شاء الله وان يسوي لك دورا واي أبصرت فيبس أيا كم ده فعلا أنا أنت بدن وحوي اللي تهمن كلين لنا وحوي اللي نأكل أو حاكم ده بي ها شاكله مركا بيد واحد نقرصا اسم مارتين نقرصا مركا اس يا ام يا اروك ام هو سي ويروك هذه اي شيء مقال يا ايا ام نقرا يا مرون ايتي مركا بيد واي سمارو هاش تمام صا وانت هو دوني دوت واب سركو مركا دوني دوني سدي واحد لا تمام كرما هاته نيدنا واحد هو دوني مركا فعلدا اس اي شيء مقال ان ابستراكتي فيرس ايموشن فيرس they don't take any tea فعلها درينك موتيا سيدا like تعلانشو كري love تعلانشو hate نعبانشو كواسن يقولون اي انتي مقاطان كواسن اي انتي يقولون هي مقاطان fear او كري عبسدي او كري ودرين sense fabs وحا نقاني هو فعلها درينك عاليها اي انت بدان دي تشيركو وحلقو درين ميشنطها سيدا see اركدي او كري اركدي او كري I'm seeing more in كرتي smell اردي او كري hear مقالكي او كري touch taawashadi oo kale kuwaasina ay inji maqaadana xaqad ma ku sheegi doonaayo possession famous baa kamida ficilada lahaanshaha tilmaama sida belong iskale own iskale possess kuwaas oo kale iyaguna ay inji maqaadayaan marka intan waa tabiska loo qabay ku aanay inji qaadan iyagoo insha Allah xaq in waxaan in soo gudbin doonaa marka aan ku sixili doonaa bal in mun soo qaadan macna la sheegno hadaba inta badan ficiladan ay inji maqaadanayaan macnaheedu lagu ma isticmaalo kare tanisiyada inta badan أين شوتي؟ وهل تنسوا أين شوتي؟ سواء قلنا أرضا يو، وفي present continuous tense. مركّب present continuous tense سبب لغو سبب مركّب لغو بدريا. إنت هنا مركّب فالمركّب قرّف على ده واقونه. إلى أرضا وضع. good. perception varies بقرار مركّب. أنا روس وشافني. في مركّب some varies في على ده قارك مدي. do not take مقاطعان ing ing مقاطعان. so these verbs ficiladan ardayow are called waxa loo yaqaanaa perception verbs or non continuous verbs some of those verbs are ficiladan aan shi qaadan xaq oo sarwaan ay kugu soo sheegay waxa kamida cognition verbs oo ficiladan oo tilmaama fikirka iyo maskaxda iyo garaadka la xiriira emotion verbs kuwa dareenka iyo waxa la xiriira kuwa dareenka iyo waxa la xiriira way hadan ficiladii baan si toosa aan u dhex gali doonaa We'll take care, sorry, let us go to one. We'll take care كتحدد to use in at كو استماع شو all continuous tenses. تنسيدا انت بدن انا اينشي ود اينشي وطردن. Continuous tenses وعلى قوة تنسيدا اينشي وطا. وي مكا هاريا دي واكونا فعلا ده هكذا نكسوه كوابي وكون باقو عاسن حقا وير باقو قرن حقا انا مين نو سوماري كي باقو قرن وان مركا دين يرتول مريد دورا وي number one agree واكو راعي admire waa khushuucid adore waa caabud ama jalaasho appear waa kasoo muuqasho appreciate waa mahadnaqid appreciate waa mahadnaqid assume waa umalayn assume wuxuu noqonayaa
umaleyn buu noqonayaa, asii muxuu noqonayaa umaleyn buu noqonayaa. Why? Good. And assume waa umaleyn, be ahaansho, belong to waa iska leh, care waa xanaanayn, considered waa tixgelin, consists of waa ka kooban, contain waa ka kooban oo la macno, cause waa ku qiimeyn, ama waxa markaa qiimeynayso, depend on waa ku tiirsan. Depend on wuxuu noqonayaa waa ku tiirsan. This is called depend on waa ku tiirsan. Waa erey kale ku xidha wuxuu noqonayaa markaa detest waa aad u nicid ama karihid oo kale. 16 number 16 maamul yar markaa oo san yar oo markaa san isku leer faano I like to go to 16 why are they 16 waa dislike waa nacbaan disagree khilaafid dot waa ku dhaqay dot waa shakiid estimate waa qiyaasid equalize waa isleekaysiin expect waa fleet ama retain infi waa xaasidid feel waa dareemid fiyana waa hay baqasho ama cabsi oo kale fiyana waa baqasho ama cabsi oo kale waay fogaa waa ilaabid forgive waa saamixid gas waa qiyaasid haas iyo haaf waa haysasho hiya waa maqlid hesitate waa shakiid hate waa necbaasho ama karihid hope waa rajayn imagine waa qiyaasid imagine muxuu noqonayaa waa qiyaasid sorry imagine waa qiyaasid marka imagine baa mareysa ma waay imagine waxa noqonaya marka qiyaasid waaye jid keep waa ilaalin know waa garasho like waa jeclaan love waa jeclaan mata waa macna u yeeli mean waa uga la jeedid need waa u baahan need muxuu noqonaya waa u baahan waay number 40 waxaan naaka 41 waay notice waa dhugasho ama inaad wixii ogaatood aragto oo u dhuglaato observe waa fiirsasho own waa leh preserve preserve ama perceive waa fiirsasho possess waa leh prefer waa doorbidid presume waa si u qaadasho waay presuppose waa run u qaadasho presuppose waa run u qaadasho realize waa qirasho realize waa qirasho good that's good why number 50 aan tagay marka recognize waa aqoonsasho regret waa qoomayn remain for waa hadid remember waa xasuusasho remind of waa xasuusin represent waa matalid resemble waa u ekaan respect waa qadarin see waa arkid see waa muuqasho see muxuu noqonayaa ardayow waa muuqasho see muxuu noqonayaa ardayow waa muuqasho that's okay see waa muuqasho marka good that's okay waa sim waa markaa sheegnay signify waa muujin ama weynin oo kale smell waa urin sound waa odayn suppose waa kasoo qaalin taste waa dhadhamid think waa umaleyn think muxuu noqonayaa af soomaali waa umaleyn af soomaali muxuu noqonayaa waa umaleyn waa trust waa aaminid understand waa fahmid want waa doorid way waa miisaamid wish waa rajayn ama filid oo kale wonder waa yaabid wonder muxuu noqonayaa isagoo waa yaabid okay that's I think is end they are great one so isku day inaad dhammaantood wada qaybto aad waa inta badan xagga sarana waa in ku yar sharaxay inta lagu soo eego koobka lagu fahmi karo laakiin erayada inta badan ay intii ma qaadanayaan ficiladu dhammaantood ficilada waa kaas oo aan tuugna marka arday oo ficilada in soo qaybtaan rajaynaya tips kan aad qaadato hadaba qaabkee baa lagu isticmaalayaa tiniski present continuous marka aan leeyahay waran imkan waxaan arkayaa sidee baa loornaya ma tiniski baa laga tagaa lagu isticmaalayaa miya macnaheedu waxa weeye present continuous formulas waa ku khad laakiin sidee waxa laga dhigayaa simple present soo laga dhigayaa marka simple present baa lagu isticmaalayaa waxaan odhan saarahan I am seeing you now hadaan ku arkayaa soo ma waa khalad sidan oo maxay khalad ku tahay sidan waa khalad sax maaha waayo ay horta waa sax waa subject kan oo aan verb kan aan jiban ku taray marka verb kan aan jiban ma qaato oo waa ficil la qana nin continuous verbs waxa ka dhiga sanan simple verb caadiya oo muxuu noqonaya I verb kan si sawra aan say see object ga you hagaas ma adna u dhiga sanan marka noodaas waxa muujinaysa in present continuous ki yahay hadii aad simple verb u jeedana nood ma ka deenaysa I see you every day baa oranaysa maalin kasta waan ku arkaa halka meel fahantay yes maxaan u sameynaynaa imika hadii
present continuous lagu isticmaalay ficiladii aan ing qaadatayna perception verbs kaha wuxuu baa laga dhigayaa simple present xagga daban waxaad ka raacnaysaa r verb ka now oo muujinaya waxaanu imanka dhacayo tusaale ahaan imanka deega sample ka soo qaadanaa arday how about this one bal arday tan ka waraba gaaliya number 2 she iyadu is needing waxay u baahantay haye money lag now hada way sidana inta badan sax maaha she is needing money why formula tin iska marka loo yego waa ku sax oo present continuous waxa soo qaanayo ha subject is mar fee bay joota laakiin sidee need ay inta ma qaadato macnaheedu waa nin continuous verbs waa ficiladan ay inta qaadanay xaraan ka tahay marka fee ahaan loo isticmaalo marka loo qaadan kartaayo noon iyo waxa loo qaadan jiray noo kaasi daban uga hadli doona laakiin maanta inta ma qaadan ka fee ahaan marka maxaa sameynaya tenniskan waxaan u bedelayaa gabigiisa simple present uma ka dhigayaa shi marka waa subject soo qaado waa singular isna way iska tagaysaa need noo soo qaanaya asna ku dar she needs money hagaano uma dhigayaa imika lacagtoona sawi that means maxaa sameynaya marka midna iska ilaaliya arday hadii ay ing iska tagto taa isna ma arday iska tagaysaa ha oran nooca oo kale arday qaar baasan oranay she is need haswa khade hadii ay ing iska tagto isna ma arday iska tagaysaa waayo waxay soo taa horan u soo qaanay hadii meesha ay maadaan isna ma feeb ku aan maxal gudra feeb kan waxa lagu diray jamacayd la waday sheegade ing marka hadii aan ing di meesha ka turo laga maarmay taa isna ma arday iska tagaya adu meel ka anbanaysa ficiladan aan ing qaadanay perception feeb isko dhan dhamaantood waxa laga dhigayaa simple present calaamada unknown xagga dambe laga raacinayo hadii aad tan iska koodo jeedo hadaa simple present jeedana noodu baad ka deynaysaa oo deewaa simple present aad u qoraya tusaale ahaan imika eriga understand ay inji ma qaato waa ficilada mental verbs ka maskaxda xilba I am understanding lama oran karo I understand uska simple present I am seeing I see xagga dambe ma uu ka raacay marka ficilada in la fahmaan jirin insha Allah taala waxa 10 tamar uu ku xidhin doonaa bal idinku soo qiimin doontaa hadii uu ka yaraad kaado waa ila soo hadli doontaa insha Allah 10 kaas ku sugeeyaa doonaa sidii